السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنة الكيغة مركة لسودة وهذا أدي هذا وما سنتين وادي كم هاد علني يدا وشدا ميل كستو أجوكتاني يولي وسيك كستو أدي لسعوتان وقميس تضبي لا تنك بيش الشناد سنة كلابا كوني كوبي لبا تنك وربحنا دان مانتي ديها وحا أقوى وين قبل كلا أو قبل دي ريبابليكان كاو كسو بيري قبل دو كودا واقعي يعني جوجين يان لعك تستح دا بقول دولار ان امبلويمنت كا إيه سدو كلا قبل كا أوهايو أو لغودا واقعي قفكي وهر ريي كاقيب غلي lotariga talaalka cudurka corona virus ka oo qofkii u horeeyay 1 milyan ku guuleystay iyo waliba dhanka caruurta isaguna arday yar oo 18 jir ah oo isaguna ku guuleystay waxbarasho lacag la'aan ah oo dhinaca jaamacadda ah ayaan sidoo kale idin hayaa baaritaano la sameeyay oo lagu ogaaday in qofka cudurka corona virus ka intuu ku dhacay ka bogsaday talaalka qaatay laga yaabo in talaalkaasi jirkiisa cudurku ka difaaco ku dhawaad muddo sanad ah iyadoo markii horena ilaa iyo 6 bilood la sheegay talaalka inuu dadka cudurka ka difaaci karo warbixinadaas ayaan haya barse markii hore aan ku hormaro waxaan ognahay 23 gobol oo republican ay hore ugu dhawaaqeen inay joojinayaan lacagta $300 ee unemploymentiga bisha soo socota qaar koodna ay bisha July horeanteeda joojinayaan gobolkii 24aad ayaa hadda ku soo biiray waana gobolka Nebraska oo ku dhawaaqay in 19ka bisha June ay soo socota uu joojin doono lacagta $300 ee unemploymentiga Florida ayaa ah gobolkii ugu dambeeyay laakiin hadda Nebraska ayaa noqday gobolkii ugu dambeeyay marka hadda 24 gobol oo kamid ah 27 gobol oo gudoomiyashoodu ay republicanka yihiin hadda waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay joojinayaan lacagta unemploymentiga intooda badan bisha soo socota waxana gobolka Nebraska uu noqday gobolkii ugu dambeeyay 3 gobol oo republicanka ilaa iyo hadda aan ku dhawaaqin inay joojinayaan lacagta unemploymentiga waxa ay kala yihiin waa lacagta la siiyo dadka shaqalaanta ee cudurka coronavirus ka shaqalaanta dhigay gobolada Maryland, Massachusetts iyo Vermont saddexdaasi gobol ayaa ilaa iyo hadda aan ku dhawaaqin in ay joojinayaan waana republican saddexdoodu lacagta unemploymentiga ilaa iyo markii gobolka Montana oo ahaa gobolkii ugu horeeyay ee ku dhawaaqay inuu joojinayo lacagta unemploymentiga oo ku dhawaaqay 4 bishan waxa iska soo daba dhacay gobolada republicanka oo iyaguna ku dhawaaqay inay lacagta unemploymentiga ee $300 ay joojinayaan marka hadda 24 gobol oo kamid ah 27 gobol ee republicanka waxay si rasmi ah u sheegeen in lacagta $300 unemploymentiga iyo waliba gabi ahaanba lacagaha kale ee goboladaas ay bixiyaan oo la xiriira benefitska ama sidoo kale waxyaabaha dawladdu ay ku caawiso dadka shaqalaanta gabi ahaantoodba ay joojin doonaan marka dad fara badan ayaa hadda shaqada dib ugu laabanaya si dhaqaalaha wadanka kor loogu soo qaado waxaan ognahay sidoo kale 12kii bishan in gudoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine uu ku dhawaaqay barnaamij ah in baqtiya nasiib uu ku guuleysanayo qofkii ka qaybgala amaba qaata talaalka cudurka coronaviruska 5 milyan ayaa 5 qof ay ku kala guuleysanayo milyankii ugu horeeyay ayaa waxa ku guuleysatay haweenay magaceeda lagu sheegay Abigail Bakniski oo ku nool Silverton waxana ay noqotay haweenaydii ugu ma boqofkii ugu horeeyay ee halkii milyan oo dollar ay ugu horeeyay ee dadka qaatay talaalka cudurka coronaviruska ee gobolka Ohio ay ku guuleysatay iyadoo sidoo kale dhinaca caruurtana loo ballan qaaday in iyaguna waxbarasho lacag la'aan ah ay ku guuleysan doonaan marka William oo isaga magaciisa lagu sheegay Joseph Castello oo isaguna degan Englewood Ohio ayaa isaguna waxa uu noqday qofkii ugu horeeyay ku guuleystay abaalmarinta waxbarashada lacag la'aanta ee gobolka Ohio ay ku dhawaaqeen 12kii bishan marka gudoomiyaha gobolkaasi Mike DeWine ayaa waxa uu hambalyeeyay Castello sida hadda sawirkan ka muuqda Castello qoyskiisa iyo gudoomiyaha oo sawirka ku wada jira isagoo sidoo kalena u hambalyeeyay haweeneydan magaceeda lagu sheegay Abigail Bakniski oo iyaduna ku guuleysatay milyankii ugu horeeyay ee dollar ee dadka talaalka qaatay marka qof kasta oo kuurada koobaad ee talaalka cudurka coronavirus ka qaatay ayaa baqtiya nasiibkan ka qayb gali kara hadii aad marka qayb gashayna waad ku jiraysaa ilaa iyo tartankan uu ka dhamaado ilaa iyo hadda in ka badan 2.7 milyan oo ah dadka qaangaarka ah ayaa waxa ay ka qayb galeen tartankan baqtiyo nasiibka ah iyadoo hadda iscaruur gaaraysa ilaa iyo 104,000 oo dadoodu u dhaxayso 12 ilaa 17 ay sidoo kale ay tartankan ka qayb galeen si ay waxbarashada lacag la'aanta ay ugu guuleystaan waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mike DeWine waa gobolka Ohio in isniin kasta lagu dhawaaqi doono ayuu yiri bisha June ay soo socota 4 qof ee kale iyaguna milyanka ku guuleysan doona iyo caruurta iyagu dhankoodana waxbarashada lacag la'aanta ku guuleysan doona
waxana 4 toddobaad ee soo socota sidoo kale maalin kasta oo isniina bisha juun lagu dhawaaqi doonaa qofka ku guuleystay waxaana sameynaya kombyuutar iyadoo guud ahaan magacyada hal meel lagu shubay islamarkaana nambaradaasi kombyuutarro ay soo kala xulanayeen sida muuqanaysa hadda inta badan dadka ohio waxaa kor u kacay dadka qaadanaya tallaalka cudurka coronavirus-ka ilaa iyo markii baktiyo nasiibkan lagu dhawaaqay ilaa iyo 4 waxaa la dareemayay in kor u kac uu ka jiro dadka tallaalka qaadanaya 4.5 milyan oo dadka ohio degan oo u dhiganta ku dhawaad 39.9% si buuxda ayaa hadda tallaalka cudurka coronavirus-ka ay u qaateen oo guud ahaan cudurka looga tallaalay ilaa iyo markii gobolka ohio uu ku dhawaaqay baktiya nasiibkan 1 milyan oo dollar waxaa soo badanaya gobollada kale oo iyaguna ku dayanaya ilaa iyo hadda 5 gobol oo kale ayaa sidoo kale kusoo biiray waxaana ka mid a colorado delaware maryland new york iyo oregon dhammaanba hadda gobolladaasi waxaa ka socda sidoo kale tartan baktiyo nasiiba marka waad ka qaybgeli kartaa adiga naftaada haddii aad gobolladaasi ku nooshahay reer ohio marka qofkii ugu horreeya ayaa hadda 1 milyan ku guuleystay sidoo kalena dhanka caruurta da'doodu ay 18 ka hooseysana sidoo kalena wiilkii ugu horreeyay oo magaciisa la yihahdo joseph castello englewood ku nool ayaa waxa uu ku guuleystay waxbarasho lacag lahaana sidoo kale guddoomiyaha gobolka new york andrew como ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in caruurta da'doodu u dhexayso 12 ilaa 17 ay 10 waxbarasho oo lacag la-aan ah uu gobolka ku dhawaaqayo isla markaana qofkii ku guuleysta caruurtaasi da'doodu 12 iyo 17 ay u dhexayso uu ka qaybgeli karo mid ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gobolka new york haddii uu tallaalka cudurka coronavirus-ka u qaato marka arrintan ujeedadeedu waxay tahay in dad badan iyo weliba caruur badan ay qaataan tallaalka cudurka coronavirus-ka waxaana hadda guud ahaan gobollada dalka maraykanka laga dareemayaa in dad fara badan ay usoo baxeen inay qaataan tallaalka cudurka coronavirus-ka sidoo kale laba baaritaan oo la sameeyey ayaa hadda waxay muujiyeen in tallaalka cudurka coronavirus-ka uu qofka ka difaaci karo cudurka ilaa iyo ku dhawaad muddo 1 sano ah marka qofku uu si buuxda tallaalka u qaato waxaana taasi meesha ay ka saaraysaa su-aashii ahayd in qofku u baahnaan karo in kuuro saddexaad oo boost shot la yiraahdo inuu qaato marka labada kuuro uu qofku qaato iyadoo sidoo kale new york times uu soo tabiyey 4 in dadka cudurka coronavirus-ka uu ku dhacay islamarkaana ka bogsaday kadibna la tallaalay ay hadda ay muddo 1 sano aysan cudurka coronavirus-ka aysan qaadin islamarkaana aysan u baahnayn in kuuro kale oo saddexaad ay qaataan waxaa qaar ka mid a shirkadaha tallaalka ay sheegayeen qofka in loo baahan yahay in kuuro saddexaad ee tallaalka cudurka coronavirus-ka u qaato haddii uu doonayo qofku in ku dhawaad muddo sanada uu cudurka ka badqabo iyadoo hadda shirkadaha qaar ay leeyihiin kuurada saddexaad waa muhiim qofku inuu iska qaato tallaalkii uu hore u qaatay mid aan ahayn xitaa wuu ka dhigan karaa kuurada saddexaad ayaa hadda qaar ka mid a shirkadaha tallaalka soo saaray ay leeyihiin sidoo kale maalmahan waxa uu muran ka taagnaa asal ahaan halka uu ka yimid cudurka coronavirus-ka oo ilaa ay hadda xog dhab ahaan laga haynin laakiin madaxweyne jo biden ayaa hay-adaha sirdoonka ee dalka maraykanka waxa uu siiyey muddo 9 maalmooda in ay warbixin buuxda ka keenaan asal ahaan halka uu ka yimid cudurka coronavirus-ka waxaa la hadalayaa cudurkan inuu ka yimid suuq xayawaanka nool lagu iibiyo oo ku yaala magaalada wuhan ama gobolka wuhan ee dalka shiinaha iyadoo sidoo kalena la leeyahay waxa uu kasoo farabaxsaday sheebaar ku yaala gobolka wuhan waxaana wararkii hadda u dambeeyey ee soo baxaya sheegaya in 3 ka mid a shaqaalaha ama baarayaasha ka shaqeeya sheybaarkaasi ay xanuunsadeen bishii november ee sanadkii 2019 oo xitaa xanuunkooda isbitaal loo dhigay laakiin hadda madaxweyne jo biden waxa uu hay-adaha sirdoonka ee dalka maraykanka uu ku amraya in 9 maalmood gudahood warbixin buuxda ay ka keenaan asal ahaan halka cudurkan uu ka yimid dowladda shiinaha ayaa waxaa si weyn loogu eedeynaya sidoo kale in ay iyadu ay waxyaabo badan qarinayso oysan si buuxda xitaa ula shaqeynin baarayaashii ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO markii ay horaantii sanadkan booqdeen gobolka amaba dalka shiinaha gaar ahaan gobolka wuhan oo hadda loo malaynaya asal ahaan inuu yahay gobolka uu cudurkani kasoo farcamay marka waxaa hadda soo kordhaysa dadaalka lagu doonayo in la ogaado asal ahaan halka cudurkani uu ka yimid si looga digtoonaado mustaqbalka cuduro kale oo iyagu caalamka safmareen noqda sida hadda cudurka coronavirus-ka uu guud ahaanba caalamka waddan kasta u gaaray intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay ood ka mid tahay daawadayaasha channelkan ku xiran haddii aad nagu cusubtaa fadlan subscribe saar channelkan gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixinada aan soo geliyo sidoo kalena muuqaalkan haddii aad dhamaysatay ha hilmaamin inaad like saarto liked waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro oo ay ka faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysteen la wadaag asxaabtaadana haddii sidoo kale adigu aad ka faa'idaysataa mar kale kulmi doono oo saaxiibkan cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.